galabnimadii shalay toleeyay ahayd markii guddida komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ay ku dhawaaqeen madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub ee 5 sano ee soo socday ee ku guuleystay doorashadii ka qabsantay dalka 13-kii bishan ku guda jirno doorashadan ay ku guuleysteen Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici oo ka sharaxnaa xisbiga talada haya ee kulmiye ayaa waxa TV-ga caalamiga ee Bulshada TV u qalab qaatay in wax ka weydiiyey bulshada burco ee ku dhaqan sida ay u arkaan natiijada ay ku dhawaaqeen maalintii shalay toley komishanka qaranka shacabka burco ka dhiibanaya aragtidooda ku aadan natiijada doorashada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa cusub iyo xisbiyada mucaaradka ee laga guuleystay waxaana yidhaahdeen waxaa kaloo halkan uga mahadcelinayaa dowladdii soo gudagelisay doorashada quruxda badan ee cod iyo hal qof iyo hal cod ee aan ka qabsanin Afrika ee ka qabsantay Soomaaliland waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa xisbiga mucaaradka ee SUBCRIBE gaar ahaan xisbiga wadani oo ahaa mucaarad aad iyo aad soo kulul haddana ay noqotay mid samra oo ku qancana jiitadii adkayd xisbiga dee faysal qudhiisan oo mahamaryanayaa madaxweynaha cusub waan soo dhawaynaya waxaan ku soo dhawaynayaa dalmida waxaan rajaynayaa insha allah sidii kulmiye looga bartay horumarka iyo wanaagga aad marka u horeysa waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee cusub mushaahid Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waana filaynay inuu ku guuleysanayo shagada tan sababtoo ah waa nin tacab badan iyo maal badan iyo naf iyo maalba ay kaga maqan yihiin waddanka waxaan aad iyo aad ugu baraarujinaynaa dadweynaha reer Soomaaliland dhammaantood inay gacmaha isqabsadaan inay iska ilaaliyaan waxyaabaha keeni kara nabadgelyo xumo sababtoo ah Soomaaliland way tallaabsatay waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan kale oo hambalyo u dirayaa madaxweynaha iminka xilka ka sii degaya axmed maxamed maxamuud siilaanyo waxaan dhammaan hambalyeynayaa axsaabta mucaaradka ah iyo haddii abayda ka dekraya dowladda cusuba waxaan kale oo ugu baaqayaa haddii abayda ka dekraya dadka baableyshanka Soomaaliland inay ilaashanaan badnimadooda waxaa kaloo leeyahay kursigani markii horeba labo madaxweynemo fuulaynin madaxaanunbaa fuulayay ku hambalyeynaynaa oo ah shacab iyo bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Burco waxaan ku faraxsanahay doorashada ka dhacday guud ahaan Soomaaliland iyadoo xor iyo xalaal ahayd waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee mujaahidka Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay allah kugu asturo xilka allah ku barakeeyo kii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca allah ka dhigo mucaaradka laga helayna waxaan leeyahay idinkana allah idin barakeeyo allah idin garab galo mar labaad iyo warka madaxdiisiisi soo sharaaxa waan idin dooran doonaa insha allahu tacaala khadar cabdirisaaq saleban khadar hanad bulsha tv burco